السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا قد داونيسان أجمل دكن أصحابتي يقول حرن وحاد اللي هاي كسور هذا مركلات مقال عصب يقروح بدن قفك هذا مقال ذا نو جهر سو حاد اللي أنا كعم فرن كسور هذا جنر كسب سكراب نو صار كم بلا لك فرت مقال والبص ويدي سو كارو وعد ولا سعتان رمان رق دقاق مقال ذا مقتشي إياه سومالي وقبل ذا يضرن بيدني لا الكريم أذيك كورجينا جوكتين أما كوبتين شقادة جوكتين إن أتاك تاك ولا سعتان وضعها كجرو صوماليا هدي اهان لهيد موقال هدي اهان لهيد لولك بيعيسة ايو وليبا لولك فرصدها اي جانسكا كوريها اي وحوالبا تاكد وحان ربا ان المقال كالذين كنتو سيو دقمو اوض التقانان عان مقالة مقتشة برتمه هيدان جوغنا مانتا وحا جوغنا حمر تهوري برتمه مقالة مقتشة لولقيمة بدن لجعليا هاي قف كده كان نقار رع بدل أوصل مجال ذو قدر ماني نين جهة كستور ربع مجال ذو كأذي كرا واحد جونا دك ماذا نركيلي واقصي بحنا واحد أوصعنا دك ماذا ودجر ساو ذوقنا مدينة قابنا ودركيلي قابنا ودجر جودهان مدينة لسكونها إيري ذا مركا حد واحد كسو كتبي أما ودد حد أنصاجر واحد واحد كأكاد دك ماذا نركيلي waxa inta ka bilaabanayo degmada wadajir iyo dharkeele wadooyinka u kala wadada dhaxmarto oo labada degmo kala qaybiso waa wadada haddeertaan aan muqaalka idin ku tusiyo oo aan soo aragteen qaybtaan rabay inaan idin ka tusiyo guriga oo aan rabay inaan beeciisa iyo warbixintiisa oo dhan aan idin ka siiyo wuxuu ku yaalaa madiino wuxuu ku yaalaa area macmacaanka sidoo kale wuxuu u dhow yahay laamiga laamigu wuxuu ka noqonayaa booska lixaad dabaqan dheer ee aad arkaysaan booska ku dhagan oo masaajidka iyo dabaqa u dhaxeeyo kaamiradan idin kugu qaban doona insha Allah aib ah hadda waxaan marayaa dhabarka dambe ee dabaqa markaan leexdo kaamirada waxaan idin ku tusinaa insha Allah guriga meesha ku aadan yahay wadada wuxuu ka yahay booska lixaad dabaqa ku dhagan yahay masaajidka iyo dabaqa u dhaxeeya wadooyinka xaafadan waa 15 gurigana waa aragtaan anteerada masaajidkana waa u jeedaan dabaqana waa u jeedaan guriga u dhaxeeya waayo waa jiinkad hadeertaan ama dhismo laguma xisaabinayo qofka cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 10 waa 20-10 cabirka uu dhulka uu ku fadhiyo laamiga macmacaanka wuxuu ka yahay booska lixaad dukumeentigiisu waa rasiid iyo sabarroog siyaad barra ah wuxuu ku yaalaa madiino macmacaanka ama eri hormuudu ku yaalaa booskan waa boos aan ahayn boos dhisan waa boos faaruqa camala loo iibinayaa cabirkiisu waa 20-10 meesha uu ku yaalana waa meeshaan idiin sheegay oo wuxuu ku yaalaa madiino khaasatan eriyada macmacaanka amaba hormuud dukumeentigiisu waa rasiidii sabarlog siyaad bara ah qiimaha la iibinayana waa $110,000 qiimaha booskan la iibinayo waa $110,000 waa soo dhaqaaqay laamiga gadigiisa kalena waxaan idinka tusinayaa insha Allah guri asagana iib ah qiimaha uu joogo iyo dhismihiisa siduu yahayna farqi weyn uu u dhaxeeyo asagana indhihiina ku arkaysaan oon waan isla socona waan isla tegaynaa insha Allah bilkariim muqaalka xaafadda waxaan idinkugu qabanaa qofku inuu ka begto eriyada uu dhulka ka iibsanayo hadduu hore u yaqaanana uu arko hadduusan hore u aqoonina inuu ogaado meesha ay tahay wadada sidee tahay cabirkeeda laamiga intuu dhulka u jiro booskan wuxuu ahaa booska lixaad laamigana waa kana laamiga waxba ma jiro waa booska lixaad ee laamigan jarana insha Allah dhulka kalena laamiga kadigiisa kaleetu ku yaalaa asagana waan idin tusinayaa eriyadan ama dhulkan hadda xaafadahan oo kaleeto wadooyinkooda waa waasac maasha Allah tabaarakallah qaar waa 15 qaarna way ka badan yihiin laakiin wadooyin 10 oo ciriiriya ma ku badna hadday jiraan xitaa waxay u badan yihiin 15 ilaa 20 wadooyin ah waa dhulka hore ee xilliga hore dawladda meeshan waligeedba magaalo ahayd waa magaalada bartamaheedii ama muqdisho meelaha caanka ku ahayd dadka hore oo dhan way garanayaan guryahan waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan fursadahooda iibkooda iyo muuqaalkooda intaba inaad dhan walba ka faa'iidi doontaan jidadka kaliya aniga waxaan rabaa inaan wax ku darsado waxay tahay
qof walba inuu hortiisa xaqa ama nadiifiyo. Sidoo kale dadka xaafadaha degan waxay awoodaan lacaga yaryar inta isku darsadaan inay wadooyinka ayaga samaystaan, inay interlog saartaan amaba jay ay saartaan nadiif ah. Wadadan hadda bacaad ma ahan, wadooyinka dhanna inta badan bacaad ma ahan, inta laamiga u dhadhow bacaad ma ahan, laakiin laamiga markii laga fogaado oo gudaha la galo kale waa bacaad. Eeriyada laamiga jidadka u dhow bacaad ma ahan, ayadoo bacaad aysan ahayn waxay u baahan yihiin daryeel ah, in nadaafad ahaana lagu daryeelo, dadkuna inay inta wax isku hararuursadaan. Quruxda wadada waxay soo saaraysaa guryaha jidka saara, wallaahi xaqiiq waay, qof walbana wuu ogyahay. Dhulkan maanta qurux kama maqna. Magaalada Muqdisho waa wadan Ilaahay uu u nimceeyey, ama dal Ilaahay u nimceeyey waa dalka Soomaaliya. Waa dhirta guri kasta hortiisa geed baa ka baxaya, cimiladaasaa haysataan alxamdulilah. Jidadkan waasicay idin yihiin, laakiin qashinku yuusan idinka yaraynin. Qof walba hortiisa ha xaaqo. Xaafadan hadda maasha allah xoogaa ilaa xad waa normal, maasha allah. Ma ahan qashin badan iyo jawaano banaan tuuran iyo qashin jidadka daadsan iyo bacabidaya iyo saa'id ma ahan. Ayada laftirkeeda waxay u baahan tahay gacan ku qabad iyo in la hormariyo, in xaafada qof walba hortiisa bis uu xaaqo. Guryo qurux badanaa ka dhisan haddana waa noocaan wax isqaban kara ma ahan. Meeshaan rabay inaan idin tusiyo ama gurigaan rabay inaan idin tusiyana waa gurigaan aan ag taaganahay. Gurigaan saa wada arkaysaan waa guri hadda farta laga qaaday. Hadda farta laga qaaday waxaan ka wadaa waa guri laba bilood oo keliya dhisan. Dhismihiisu laba bilood yahay, sidaa u qurux badan. Maasha allah loo hagar baxay. Dhismaha la saaray waa dhismahan dambe ama naqshadaha dambe hadda guryaha lagu dhiso. Wax hagar ah oo dhismihiisa ka muuqata ma jirto. Qofka lahaa markuu dhisanayay naftiisa u dhistay, laakiin adduunya kulama tashanayso. Qofku duruuf baa qabsanayso, lacag buu u baahanayaa, waxbuu u baahanayaa, wuxuu ku qasbaraanayaa wixiisa inuu iibiyo. Gurigan marka cabirkiisu waa 10 wejiga hore, gadaalna 20 uu yahay. Waa guri cusub ku yaala Madiino, eeriyada Hormuud, degmada Wadajir. Cabirka dhulka uu ku fadhiyana waa 20-10. Waxaa ka dhisan 5 qol, musqulo iyo kushiin iyo barxadi. Laamigu wuxuu ka yahay booska 14-4. 14 boos baa laamiga ka xigta, booska 14-4 uu ka yahay. Waa guri qofkii Ilaahay calaf uga dhiga laamiga uu u lugeyn karo, wuxuu rabo uu kasoo qabsan karo, dana uu gurigiisa kusoo noqon karo. Gurigan uma baahna in gudihiisa xitaa la galo, sababtoo ah waa guri cusub, hadda farta laga qaaday, wax kaloo laga fiirfiirinaya malaha. Qolalka ka dhisan waa inta loogu talagalay in guryaha cabirkiisa oo kaleeto ah laga dhiso, way ka dhisan yihiin. Dhismihiisu wuu dhammaystiran yahay, wax ka maqan malahan. Asagoo sidaan ahoon waxba laga jabinin baa furihiisa lagugu wareejinayaa hadduu calafkaaga noqdo. Waxaa la iibinayaa lacag dhan 115,000 oo dollar. Gurigan sidaan u quruxda badan leh, qiimihiisu wuu jaban yahay, sababtoo ah eeriyada marka la fiiriyo boos bannaan laguma iibiyo 50,000. Boosaska bannaan ee laamiga intaanu jira ee asaga la cabirka ah qiimahan ma joogaan. Dhismahan waa fahmi karnaa, dhismaha magaalada Muqdisho waxaa lagu dhisaa qofba tabartiisa waa guriga. Guryaha qaar waxaa lagu dhisaa 35,000, qaar waxaa lagu dhisaa 40,000, qaar waxaa lagu dhisaa 45,000, qaar waxaa lagu dhisaa 50,000, qaar waxaa lagu dhisaa 55,000 ilaa 60,000. Guryaha qaar 65,000 baa lagu dhisaa. Kaba soo qaad gurigan in 55,000 lagu dhisay. Gurigu markuu dayey 35,000 marka lagu dhisay iyo marka 60,000 lagu dhisay iskuwa ji ma aha, isku qaabna ma aha. Qofku caqligiisu ku fahmi karaa ayadoonba loo sheegin waxa lagu dhisay. Haddii aa ka soo qaadna maanta in 55,000 la geliyey, 50,000 booska uusan joogin, waxaan isleenahay ilaa xad qofka iibsanaya faa'iido qaba. Waayo qofkan guriga dhulkii qiimaha uu joogay muusan xisaabinin qiimahan uu sheegtay marka la fiiriyo. Dhismaha gurigana la arko waa guri dhammaystiran oo 5 qol iyo musqulo iyo kushiin iyo barxad iyo wax walba leh. Birtaas ay ku wareegsan tahay, dukumentigiisu rasiidiisa barlog siyaad baran yahay, ku yaala Madiine.
laamiga u jira 14 boos kaliya ee ka horeeyso booska 14aad waliba ah qiimihiisuna uu yahay $115,000 qof walba oo magaalada Muqdisho jooga ama ka maqan uu qiyaasi karaa inuu guri faa'iido leeyahay iyo in kaleeto muqaalka waan idinku dheereeyey warka waan idinku bediyey laakiin waxaan idin soo gudbiyey waxaan malaynayaa dhammaantiin inaad ku qanacsan tihiin waa maasan tihiin muqaalka leeg wada saara sii sheer gareeya wixii fikradaha qabtaan commentiyada noogu reeba ducadii garab istaagkana waan idinkaga mahadcelinayaa shukran lakum wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.